dadweynaha ku dhaqanka amamka barakacayaasha degmada oog ee gobolka saraal oo maanta isugu soo baxay kaamamka deegaanka godduub iyo aamusow dhuuq ayaa waxa ay qeyladhaan xooggan ka muujiyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan adag. Dadkani barakacayaasha oo ka mid a dadka ay xoolahoodii ka dhammaysay abaartii cusleed ee ka dhacday dalka somalilan ayaa waxay sheegeen inay hadda xaaladooda nololeed ay marayso meel khatara, isla markaana ay soo foos saartay biyola'aan. Waxayna dadkani barakacayaasha hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda somalilanba ka codsadeen in si degdega loola soo gaadho gargaar bini'aadamnimo. Dadweynahani barakacayaasha ee deegaanka godduub iyo aamusow dhuuq oo ka tirsan degmadooda ee gobolka saraal ayaa sidoo kale waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen wararka sheegaya in meel la isugu geeyey saddexdii kaam ee degmada oog, waxaana dadkani jilicsan hadalladoodii ka mid ahaa: ilaahay naaburtaan u mahadnaqayna, ilaahay baanu macsuunna u mahadnaqayna. Waxaan ka hadlayaa anigoo ah barakaca maalkii ka bixi xoolihii ka bixi jooga goobta godduub iyo cuqaasha iyo dowladda mid walba waxaanu se u sheegaynaa inaanan guurin, inaan nala rarin, inaanu goobtayadii joogno, in maxay ahaytay mucaarad nala ku yahay, inaanu maatada caydhowda ee xoolihii ka bixeen ee halkaa joogannahay, marxigeenta dowladdayada iyo cuqaashayada iyo odayaashayada iyo hay-adaha iyo dowladaha iyaga mid walba waxaanu ku codsanaynaa, waxaa nagu kibraya ee na faragelinaya annagoo maataha oo halkaa joogna inay naga nabadgeliyaan oo naga badbaadiyaan. Halkan waa kaamkii godduub. Waxaanu usugu soo waxaa ku nool dadka aragtaana islaamnimada barakacayaashii ah waa markii horena dadkii buta weyne waa ku ogeydeen baligaasay ku nool yihiin. ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay, dowladduna waa ku ogtahay. ka codsanaynaa iyo dowladdiisaba inay halkooda ku ogaadaan, waana wax laala iyo wax duyaale wax ada, waana xaaladda biyaha iyo xaaladda cuntada labaduba waa ku cidhiidhi. waxaanu ka rajaynaynaa shariicadaha iyo dowladdayada iyo islaamkaba inay halkooda ku ogaadaan wax la soo gaadhaan. halkan waa kaamkii godduub, waa kaamkii godduub. waxa weeye waxaa maqaalaha dadku maqlay waxa la kaamkii waanu rarnay rag baa yidhi ismaamula. waxa weeye kaamkii waa kaa mana guurin, guurina waayo godduub weeye. waa hal laba sannadood iyo saddex bilood ayuu halkaa yaallay. dadka ku nooli waa barakacayaal, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa kuwaa wax la rari ma jirto, bel iyo belaayaa la sheegaya. ciddii wax sidaana halkaa ugu imanayso hadday maamul dowladeed tahay iyo haddii tahay hay-adaba. waxaan maqlayay oo tv-ga ka daawanaya habeenna dhoweyd dad gruubisa oo ka hadlaya saddexda kaam ee ay leedahay degmada oog, iyaga oo ku sifaynaya waanu raray saddexdii kaam waxaanaanu isugu geynay meel la yidhaahdo godcadde. waxaan u sheegaynaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga, inaan saddexdaa barakace wax laga raray jirin, cid ka guurtayna jirin, dadkoodiina tii jilicsanayd iyo tii ladnayd iyo tii liidatayba kuwa ay yihiin aa aragtaan wax laga rari doonaana aanay jirin. halkan waxaan ka salaamayaa dowladda xukuumaddeeda Soomaaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. halkan waxaa jooga shacabkii godduub wan oo ah ka mid a barakacayaasha oog. waxa weeye dadkan taagan waxa weeyaan waa shacabkii degganaa godduub ee xilliga abaaraha ay ka dhex baxeen xoolahoodi. Muuse Biixi hogaaminayo inay naga qabato gruubiska yar ee nagu haya shoobaraha iyadayna u taalla. shacabkana waxaan codsanaynaa maanta godduub waxa weeyaan inay la soo gaadhaan biyo iyo waxa laala wixii ay u heli karayaan ee nolosha xaasxaasiga khuseeya. ku darayaa inaan u degnay laamigaasoo aan dhibaato u keenin wixii noo socda oo meel leexsan aan ahayn oo aan kaga bixin qarsheeday kaga baxay aanu tubanahay laamigii. waxaan ku darayaa saddexda kaam oo kale iyagoo mid weliba uu balli yaallo. waxaan ku darayaa oo aan ka ujeeganaa wax annaga guuray inaanay jirin, wixii ilaaha waa guurayana inay ujeeddo kale yihiin, wax laysu geeyeyna aanay jirin, wax laali wax laysu geeyey oo kaamami aanay jirin. kaam weliba halkiisii degan yahay, aanu ku sugayno xukuumaddayada iyo dowladda iyo hay-ada. assalaamu calaykum. halkan waa kaamkii aamusow dhuuq, anigoo ah guddoomiyihii goobta gruub maayarka degmadu wato oo bilaajaha ah ayaa waxay tageen goob cidla ah, waxay yaadeen saddexdii kaamba waanu raray, kuwa laleeyahay waanu raray,
وقوبتا موقتا أفر سندود أيها هلكن دقني وحنوشيقنا حكومة مدحوين مصبيحي تدكو هلكو دي بيتقني وحيو باهي يقول ما دقدقة بيا إيو عنتو أيها باهي سلامان علم سيد سلامان كيكو ورالك إريو تيفي بيقمدو قبل كسرار